midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay in dalka Niger laga saaray dhammaan hay'adaha midowga. Ururka ayaa intaasii ku daray in Niger dibadda ka joogi doonto ilaa inta dalkaasi lagu soo celinayo sharciyadii dastuuriga ahayd. Go'aanka guddiga fulinta ee midowga Afrika ayaa jawaab ka bixinaya afgembigii dhammaadkii bishii hore talada lagaga tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum. Guddida ayaa cambaareeyay afgembigii waxaana ay ku baaqeen si degdeg ah oo bilaa shuruuda loo sii daayo. Madaxweyne Bazoum iyo dhammaan xubnihii lala xidhay afgembiga kadib. Go'aanka laalista xubinimada Niger ayaa ah warkii ugu horreeyay ee guddidu soo saarto laga soo bilaabo kulankoodii bilowgii bishani. Guddida fulinta oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda ayaa sidoo kale dowladaha xubnaha ka ururka iyo beesha caalamka ugu baaqday inay ka digtoonaadaan tallaabo kasta oo sharciyo siin karta askarta inqilaabka sameeyey. Sidoo kale golaha ammaanka iyo nabadda ee Afrika ayaa urur goboleedka ECOWAS ugu baaqay inay u soo gudbiso liiska saraakiisha inqilaabka sameeyey si cunaqabato in loogu soo rogo. Ilaa iyo hadda wax natiijo ah lagama gaadhin wada xaajoodka nabadeed ee lagula jiray saraakiisha inqilaabka hogaaminaysay. Saraakiishani ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay in madaxweynihii hore inay ku soo oogayaan dacwad ku saabsan qiyaano qaran iyo waxyeelleynta amniga qaranka. Labada eedood ayaa xukunkoodu yahay dil. Midowga Afrika, ECOWAS, Mareykanka iyo dalal kale ayaa dhammaan cambaareeyay go'aankaasi waxaana ay ku baaqeen in talada dhaqso loogu soo celiyo maamul rayda. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121